shirkii koowaad ee madasha badbaadin qaran. Sidaynu wada ogsoonahay, dalkeennu dhib buu ku jiraa, waxaana muddo hadda dheer la ysku haystaa oo cakiran doorasho loo siman yahay oo la wada leeyahay dalkan sidii looga qaban lahaa. Madashani waxay isu taagtay badbaadinta qaranka Soomaaliyeed iyo sidii looga saari lahaa xaaladdan murugsan ee aynu ku jirno ee muddada dheer aan u taagannahay. Waan la soconnaa dalkeennii, waxa weeye afgooye 30 kiiloomitir bay noo jirtaa. Madaxda qaranku baabuur intay qaataan ma tegi karaan, diyaarad baa lagu aadaa. Xaaladda sidaasa inaynu ku jirnaana ma noqonayso mid dhow ah. Waxaynu u baahannahay inaynu tashanno, la heshiiyo, la wada hadlo, dalkana laga badbaadiyo dhibaatada taagan ee ku raagtay dadkeennii. Baahi abaaraa jira, baahi baa jirta, cudurkan hadda adduunka oo dhan saameeyey ayaa jira. Haddii aynaan dowlo loo dhan yahay oo heshiis lagu wada yahay aynaan dhisanna, dhibaatadaas kama baxayno. Waxaan leeyahay madasha shirkeedii waa furmay, wuu soconayaa ilaa inta aan ka gaarayno in ay Soomaali waxay heshiis ku wada tahay ay gaarto. Wax kalena maaha, waa badbaado dalka ayay madashani u dhalatay. Waxaanan ku rajo weynahay in cid waliba ay dareemi karto dhibaatada dalka haysata iyo sidii looga bixi lahaa, qof walibana uu ka fikiro. Aad iyo aad baad